gudoomiyaha waxbarashada gobolka awdal ayaa maanta tababar lagaga hadlayo tirakoobka macalimiinta uga furay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka awdal 17 macalimiin oo dugsiyada hoose dhexe iyo gudoomiyasha gobolada awdal iyo salal tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxa iska kaashanayay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF waxana tababarkaasi uga horeyntii ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka awdal cumar sultaan indhamood waxaan dhammaan maamulayaasha kula dardaarmayaa inay si deggan ugu dhabagalaan taaliinta halkan ay ku qaadanayaan iyo buuxinta xirfadaha tusaha ku saabsan xogta dugsigooda. Waxayaduna munaasibadaasi ka hadashay Raxme Ibraahim Aamin oo ka socota wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. Waxayaduna halkaasi ka hadashay Safiya Jibriil oo ka socota hay'adda UNICEF una qaabilsan waxbarashada. laakiin muhiimadda aan u fadhinaa waxa weeye sidii aynu heli lahayn xog dhab ah iyo sidaad idinku daacadnimadiina iyo ka warkarnimadiina ugaga soo bixi lahaydeen inaad xogtaas sidii dhab tahayd aad u soo gudbisaan oo ay ku xidhanyihiin waxyaalo fara badan oo waxbarashada muhiim u ah. waxa iyaguna munaasibadaasi ka hadlay gudoomiyaasha waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobollada awdal iyo salal kuna dheeraadeen ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay. dhanka kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Siciid Warsame Muuse Ismaaciil iyo sarkaal ka socda wasaaradda beeraha Cumar Daahir Cumar iyo Xasan Xuseen Nuur oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa hay'adda ADO ayaa kormeer qiimeyna ku tagay deegaanka Darya Dheere ee degmada Saylac oo khasaare xooggan uu ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay deegaankaasi islamarkaasina kanaalkii biyo waraabka beeralaydaasi uu goobtaasi ku noolaa uu ka jabay. beerihii ay ka ahaa bariiskii wuu ka jabay oo haddii aan idhaahdo waa kaa daadku ka qaaday. dadkii maanta welwelka iyo dhibaatada haysatay aad bay u fara badan tahay maanta. welac buu ku jiraa, welac iyo wuxuu ku jiraa iyo barakac buu ku jiraa. taasi xildhibaan Siciid Warsame oo ka waramaya nabadgelyada iyo faa'iidada ay u leedahay iyo sida loogu baahan yahay in cid walba xoojinteeda ka qayb qaadato. Xasan Xuseen Nuur oo ka mid ah hay'adda ADO ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan dadka waxyeelada soo gaadhay. markii arrintani dhacday anagu waan shirba ka galnay, waan isugu nimid, waxaan idhi war waxay ahaano dhisnay ee tacab ku bixiya gelinay bal qaylo ka soo yeedhee qayladii waa in soo arka dibedna sidii baana shirka galnay sidaa ku soconaa. nima tabaciina waan qiraynaa inaad shaqaynaysaan waxbadaa qabanaysaan aqaabaasha waxay qabto waan arkaynaa tukaana sharciyana waan arkaynaa waxaanu ku qaban karnaa waxbawaanu isu noqonaynaa. Cumar Daahir Cumar oo ka socda wasaaradda beeraha ayaa ka waramay khasaaraha inta uu leeg yahay iyo wasaaradda beeruhu inay diyaar u tahay sidii gurmad loogu fidin lahaa beeralaydaasi waxyeeladu ay soo gaadheen degdegna loogu samayn lahaa kanaalka biyaha ee ka jabay. Wahodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Borama.